xildhibaan sikiriya xaaji milkiilaha diyaaradaha iswada ee lixda ah kuwaasoo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Ancada International Airport ayaa yiri farmaajo eedana ayaa ii tashtay maadaama aan ah musharax madaxweyne kadib markii nisa garoonka diyaaradaha Ancada ku qabatay lix diyaarado oo dooranis ah taasoo keentay in xildhibaan sikiriya xaaji maxamuud cabdi oo ka mid ahaa xubnaha golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaada uu sharaxaad buuxda ka bixiyo wuxuuna xusay in diyaaradahan baalashooda iyo calooshooda meel hub lagu qaado ama lagu xiro aysan ku lahayn waxaana uu intaa ku daray in diyaaradaha iswada uu ka soo iibsaday dalka Turkiga laguna farsameeyo dalka Shiinaha uuna haysa dokumenti dhammaystiran wuxuuna sheegay in looga shaqeeyo waraabka beeraha iyo buufiska cayayaanka sida ayax iyo koronkarada diyaaradaha ay ku rakabiyeen qalabka iswada ayaa waxaa la socday oo lala qabtay laba farsamayaqaan oo u dhashay dalka Turkiga kuwaas oo qorshuhu ahaa in diyaaradaha ay rakibaan kadibna howlgeliyaan balse waxaa la sii daayay kadib markii safiirka Turkiga oo dowladda ka dalbaday haddii aan dembi lagu haysa in la sii daayo taasoo caddaynaysa in dembi aanu jirin keentay ka bacdina hay-adda cashuuraha airborka ayaan ku wareejinay maqaasiinka dhowr maalmood bay tiilay waa la fatashay waa la arkay inaysan muxuu ahaa wax khatara lahayn cashuurtii iska bixiyay markii la yidhi baa muxuu ahaa qoladan niisa ahi ay ciidan usoo dirtay oo raratay alaabtii niman turkiya oo muxuu ahaa farsamayaqaan oo isku rarakibi lahaana waa kaxaysanana waa raacay godka jilcow baan tagnay maalin baanu halkaa joognay waxaana la yeeshay muxuu ahaa qof walba gaarkiisa loo wareystay kabacdina waxaa la yidhi nimankii waxba laydin kuma hayo waan waxaan idin geynaynaa meel gast house oo la seexdo waa diideen safiirkan la hadlay anigu turkiga safiirku dowladdu soo wacay wuxuu yidhi ma wax dambi a ku haysaa nimanka maya dee u daaya hoteelkoodii dakaalaha seexdaana sidaas baan kusoo kaxeeyey alaabtii waxay yidhaahdeen wax shidaa ma jiraan sakriyow alaabtan waa u jeednaa alaab sibil ah oo rayd a weeye oo aan lahayn wax military use aan lahayn marka waa ku siinaynaa hawl yar baa noo socota noo kaadi sagaal maalmood baan aamusnaa oo maalin walba laysii lugeynaya sii soco soo soco sii soco soo soco aakhirkii madaxweynahaan u tegay sabtidii alaabtayda ha laysiiyaan haddii kaad la wareegaysaanna ha layga gato madaxweynuhu wuxuu yihi waa lagu siinayaa wuxuu ii diray axaddii baan waxaan u tegay yaasiin farey taliyaha nabadsugidda taliyaha nabadsugidda wuxuu ugu yiri laba maalmood keliya si arbacadana noo imow waa ku siinayna alaabtaade arbacadii shalay ahayd baan u tegay telefoonka waa layga qaban waayey meesha inaan galo waa la ii diiday markaan soo noqdayna waxaan arkay iyadoo ku faafsan meediyaha oo dhan oo sanduuqyadii ku jirtay lasoo masawiray oo ay hay-addu fidisay waxaan u gartay marka in laylu goynahayey alaabtan markaa idin kaga sheekeeyo waxa weeye diyaarado yaryar oo lagu buufiyo cayayaanka beeraha ayaxa haddii alla ku run yahay lagu sameeyo muxuu ahaa wax allaaliya wixii beeraha khuseeya oo aan dhulka laga qaban karin matalan hadda webiga waa la caro bixinahayaa from beledweyne laga soo bilaabo beledweyne ilaa shabeellada hoose waa dhul dheer waxay u baahan tahay diyaaraddu inay kormarto meelaha ciidda laga bixinaya ay tilmaanto sawirto meelaha biyuhu ka baxaan oo ay ka fatahaan sawirto sidoo kale dhulka beeraleyda ah buuraleyda ah dhulka buuraha leh markii roobku doo waa kuwa biyuhu togaga ay raacaan muxuu ahaa togagaas inay inta soo sawirto togaga ugu waaweyn oo biyaha badda geliya markaas shaqo laga qabto oo la xiro si biyahaasi muxuu ahaa dadkuna u cabo beerahuna uga faa'iidaystaan intaa weeyaan waxyaalaha la yaab kale waxa weeye waxay ka soo qaad alaabtan waxaan ka soo gatay Turkiga shirkad baa iska lahayd iyaga Shiinaha lagu sameeyaa nimankaasaa soo gata Turkiga ay keenaan waa sii gataan Turkiga dhexdiisa xataa lagu gadaa beeraha ayaa lagaga shaqeeyaa haddee waxaad moodaa in dowladdii leedahay dowladda Turkiga ayaa hub tahriibisa Turkiga markii la keenay shahaadooyin baa waxaa siisay wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaayeto aviationka wakaaladda duulista shahaadooyinkoodii bay wataan airborka Istanbul waa airborada adduunka ugu adag oo aan wax xuba iyo wax khatari ka soo bixi karin waxaasoo dhan waa lasoo fatashay halkaana la keenay dan iyo ujeedo aniga layga lahaa oo siyaasadaysan baa arrintan loo sameeyey ilaa madaxweynahaana muxuu ahaayeto u ah sabab muxuu ahaayeto ka ah mas-uul ka ah intaas weeye waxaa moodaa in la diidan yahay horumarkii beeraha waad ogtihiin oo dalka gaaja ka jirta beerahaenu wax badan soo saar male waxaana keenaya
أي حبا دلك صور رواجيدين عيام بدن بابيرها كل هذا بنت لأنا كله وانصوم مري أبوك مراها كبحة ويا يدو كم تهاي ودلك كله كم دي هاي عذر بدن باكل دعه عشان واحد كفي عن تهاي قل وين بينتا هل مالن كبحة يساويهم ها إن بوفين يسا قال له هذا عروش هذا منا وحبل وقعدوا أما هو كحرين هاي أما كحر مكرام تشلو هل يقاموا العالم كده اللي يقاموا عادي لوقته أنت هويا كي كوجت هل كانوا كتشروا وين تسكرا دارتان إن حواها رصيد وعلى هذا هاي العقد يبقى كتار لو واحد رصيد لها لما قطوا إربورد اللي جاب بحكره سواء قرطي معه لكن ده وحوي أن وشدي كودان أنا ما أرجع هيئة نبت سجدة إن واحد ينتصايا رصيد كذي بان ينتصايا سيد محوها إيو شهادة هذه شهادة لوس وقضي ومحوها واكنا رصيد كذي في ريا هذه كاميرا ذو قبنا يسوا هذا أنا ينتصايا رصيد كذي وكا أو وينيو وترصيد كذي أو تيم بريسن وكا شهادة دولة تركيا ووزارة قاديت كي دولستنا واتن مركب ما الدولة التركية معها تهريبتها وتهريب سب هو كوايابة حتى كونسيكونسيس كإيمان يدبعت هذا كإيمان يسوي كسو جاري الدولة ده لما قياسين ولا ما قدرن نوعك تركوا هاي وشركة إسكالها هذا وحي لجيران هو أيرا ده وحربنا إنا الدولة التركية وش يقنو إنا لا كوش يجي إنا نهب تهريبنا ما قلصا أوكي حنين تسياسة هذه واتنا وزارة الدولة استواتن ما دو ما بس ما فيري دولة تركيا حتى هذه هو بقدر يصير دولة ذيك قد ضايقوف كم قدو شركة أنا كم قدو أتا واتا أتا سيرتيفيكيت كده وكا ما بالليل سو ما بالربع وح حتى إن لو قاعد الله مرة سيف عن موجود جدا بنتلان بهاش بنتلان كلي أمور ودين صدق حبنا هل كان كل ريب لها مشروع WFP حنلا هي فاو إيو ويل بانك بحنا إيو بيولي اللي رادو ويل وعرب بحنا يعني ربي أنا نقرته أنا كش قيو وبهالان كش قيو بنتلان بيرها سان كش قين لا ورشد بعيد على عرف حولها سميسة أو بهن بيرة إني أبورته بيرة إني كش قيسو قلي إيو هدي على كوري سو قصتو حولها عنا نفقة beerahaas marka ayaan ku laayay oo Puntland baan rabay inaan ka shaqeeyo kaga shaqeeyo meelaha biyaha siideysa oo togaga biyo qaadaan oo badda ku subtana inaan muxuu wax ka qabtaan rabay waxa soo dhameeyay horumar bay ahayd cunada dalka iyo food security ka shaqeynaysa anuu ma aqaan say ku gaartay laakiin waxaan u maleynayaa sida aan maqlay farmaajo wuxuu la hadlay madaxweyne Dani kub khatara leedin soo wada waa waray war iska ilaaliyo waxna casaal ugu yir marka laakiin ana u tagi doona Puntland kana dhaadhicin doona xafiis baan ku leeyahay beeraha iyo horumarinta halkaan shirkad baan ku leeyahay 1985 ilaa hadda shaqeynaysa oo muxuu ka register gareysan ama ka diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga ee dawladda hoose leesimadeeda leh waxaan u maleynayaa dan siyaasadeed inay tahay maadaama aan ku dhawaaqay inaan musharax madaxweynahay أنا أنا هذا الجروب يكون حشرين أول له أنا إلهي نقول صونا هاي شعب الصومالي نقول صونا هاي دل كان شقبة أنا كسو قبتي إلا كوي سجاشن كي دنا هاي جورن أضيع أي ما له واحد يصير خطر بيدن كوي أنا كان أنا هاسوي وحكلا وحكلا سكلا أنا في سير كلام مشرتو مرك هذا الكاس دعونا مدينة هذا كبوصة فرنتي ما لقي أنا أنا إسبانيا سيادة قاركود أركبيوت أنا وحي وحلا قبنا هي أو سوماليا أو أنا سكر صورنا هي وحبا كما قبنا إن حلو وذاقه لكن وشرحنا هي وحيا لها عن ربنا عيدين شيء وما دام الدولة دي يجوا قريم ويدي سرتي قرنك وحكم بذا الحين هو مركان كسر تي ما أنت إلا بعد مركان كنا قضي وحي ويري ها إنتليجنس إذا مرين كارين تسوق علي إذا ما سرتوا مرين كسوق علي وحن كنا عدوم عدوم مركان بعوش قيسام إذا قرنك سوماليا دوام الحين كتاه بدك كلام مرين كديار دوا وينه aan codkooda kaliya maqallo aan arki karin meeshii marayaan bay dalka ku duqayaan oo yiraahdaan xataa dad shacab iyo muxuu aha xoolo inta la hayaan beeraha argixisan leen soomaa kuwa dan looma leh kuwa beeraha lagu horumarinayaan waa la arkayaa waa la qabanayaa waxa leeyahay khatar weeye waa ka dawladdeenu wataas
wasaaradda waxay ku maamadaa xaamiyaha xaramiyaha kii ilaalinayay baa xaday wataa dawladdi beenta ku shaqeynaysa dadka muwaadiniinta ah iyo haddii la ku run yahay shirkadaha dalka horumarinta u sameynaya taargad garaynaysa wixii hore dhan oo la soo maray haddaan aaminay inay wax jira ahaayeen oo lagu haystay dawladda anigu waxaan ahaa dadka dawladnimada taageersan oo ka xishooda inaan dawladda xataa khaladaad badan oo aan ku arkay aan mararka qaarkood iska aamuso inkastoo aanan qaadanin khaladaadka qaarkood oo aad ogtihiin oo markii la yidhi nin cadaan ah loo dhiibo bankiga aan ka hor imid iyadoo baarlamaanka ansixiyay anigu aan ka hor imid kabacdina nin soomaaliya loo dhiibay dadkii loo dhiibay muxuu ahaa ninkii loo dhiibay xabashada saan uga hadlay waad ogeydeen onlf markii la yidhi waa argagixiso jawaari markii khaladka lagu ridahay anigu khalad cidna kuma raaco haddana meelaha qaarkood waa u dhimriyaa dawladdii baa dhimrin weyday ayadii baa sirtii xajin lahayd bay fidisay madaxweynihii dalka ugu sarreeyey baa amarka bixiyey waxaa nasiib darro ah hay-adda tanisa oo hay-ad qaran ah oo hay-ad adduunka hay-adaha ugu muhiimsan dowladnimada ah in maalin walba lagu riixo wax iyada wax u dhimaaya oo la dilahayo qofku waa tagaa madaxda ah laakiin hay-addu waa jiraysaa maqlaysaa madaxweynaha bedeli kara wasiirada wasiirada bedeli kara xildhibaanada xildhibaano kala bedeli kara hay-addu lama taabtaan weeye hay-ad qaran weeye dhallinyaro soomaaliyeed baa ka shaqaysa shaqo qaran bay dalka u haysaa oo muhiim ah in waxyaalahaas oo kale la geliyo oo la ceebeeyo oo ninkii dalka ugu sarreeya ceebeeyo wax nasiib darra wey xaqdii waa nasiib darro waxaa laygu qoonsaday anigu maskaxda xor baan ka ahay dowladda khalad kuma raaco waa qodob qodobka labaad isharaxaadda aan issharaxay baa aniga layga soo galay oo muxuu ahaa la leeyahay ninkaani wax ceebaa ma lahee 30 sano uu shaqaynahaya siyaasaddana waa nooga horreeye aynu ceebayno si uu uga haro ama aan loo dooran uusan tartanka noogu ciriirin sida kuwa kaleba oo sharaxan loo ciriiriyo aniga marka saasaa fokuska la ii saara shacabiga soomaaliyeed waa yaqaaniin iyaga inaan u hiliyay waa yaqaaniin xabashadu markay dalka qabsatay inaan shaqadaydii uga tegay oo asmara ka abaabulay jabhad la dagaalanta waa yaqaaniin male zanaawi markuu yidhi 19-kii dadka la soo ceyriyey waa qabiilkii hubka isiin jiray waa qabiilkii ahay qabiilka kaleoo ka soo horjeeda waa leynayaa waxaan ku yidhi markhaatigeedii waa noolya dadka soomaaliyeed ma leyn kartid noomana iman kartid annagu weligayana waa laysnaynaa dayrtana waa laysnaynaa waa islaynaa gugana waa heshiinaa ha noo iman isagoo qabiil u ka hadlaayo qabiil noo kala saaray mowqifkayga waa la yaqaanaa 30-kaas sano wax ceeba 19-kaas sano waxaan wanaag ahaa inaan dalka aan ka gelin ma jirto soo baara meel laygu eedeeyey ma jirto hadda igu horeysa ninkii ku soo baxay hadalkii aan kula dagaalamayay etoobiya baana arrintaas sameeyey oo abaalkayga saa iga dhigay marka ummadda soomaaliyeed ha ogaato aniga ninkaa hanala kale ogaado waa sharaxnahay hadday ummadda soomaaliyeed iyo xildhibaanada ay doortaan waxaan u ballan qaadahayaa dhib dambe inaysan arag qaabka ay loola dhaqmahayo dadkana aan loola dhaqmine nabadgelyada iyo midnimada ummadda soomaaliyeed iyo madax banaanida aan keenayo nin waxaas ka badan maaha saasaan rajaynayaa waxaa la yidhaahdaa ma ogtahay xaqu feeruhu ka dilaaca soo maaha anigu lacag aan ku tartamo ama aan laalush ku bixiyana ma ogoli mana haysto laakiin muxuu ahaa sumcaddaydaas iyo wadaniyadaydaas aan xaqa u leeyahay oo muxuu ahaa rikoorka ah oo la yaqaano weeye waxaan ku socdaa taas baana ka rajaynayaa in laygu doorto haddaa laydmo waxaa laaliya wixii qarabnaayo dhan baan bedelayaa warkayga iyo muxuu ahaa hadalkayguna waa cad yahay ismana bedela anigu sidaan ahay baan ahaanayaa dadka adeega dadka soomaaliyeed baan noqonayaa baraha bulshada iyagaa ku faafiyey ma ay oga xataa arrintaasi consequenceska ama yacni waxa ay ku keeni karto dowladnimada soomaaliyeed dowladdii turkiga oo dowladda soomaaliya jaalla ah oo aad ogtihiin siday u caawiso oo xataa lacag kaasha siiso oo ciidamada u tababarta bay waxay leeyihiin hubkay tahriibisaa diyaaraddeedaa soo qaada airborkeeda sharcigaabay ka soo baxdaa ma garanayaan waxaan qabaa qoladii aan ka gatay baan la hadlay waxaan ku yidhi dowladdiina la hadlay safiirku waa ka warqabaayo dee watuu nimanka ii sii daaya yidhi dembe haddaan lagu hayn dowladda turkigu tallaabay qaadi doontaa waana ogaan doontaanin yaa waxaan ka rajaynayaa in ay qoladii aan alaabta ka gatay oo shirkad weyn oo alaabtaan gado weeye
inay dawladdeeda u sheegto meediyaha Turkiga already waa galay baa lagu yiri hadda meesha ka bixilayaan baa rabaa iyo waxay Turkiga ku dheelaayeen dawladda Soomaaliya isku soo wado waxa dhamaan sakariga ayaa ku adkaysay in diyaaraduhu aanay ahayn kuwa dagaal balse oo yahay qorshe siyaasada ee gadaal ka riixayaan dani iyo farmaajo loona adeegsanayo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Muuse Maxamuud Ciise magaalada Muqdisho